بسم الله. السلام جود بلد السلام يا دكتور سوماليا. أنا ما أتكلم على حالة الطالع شب هدا أما حقود ديركا دول مديدكا بورتك عن لباح أما بس سومالي لان ماشي الله بحري ذين كهذا الله ما أنت إيوه قد إذا قرحكس إلا بحضي دول مدونك إيوه هو قاميو بعد لك قدنك الله يراهده السنة الرقتي وحل يراهده شين دقاقي نقطي إليك عرورتو دي إيبني يلا بدا قدبان كهد لينا مانتا واني سودو وين يددك سوماليا دو وحي نورتو مرك وري عن سبور يا أو عن سبور سنة إد كستا أو دول مديدا إد كستا أو دول مي diidan maamul dulmiye diidan ayaan horta sabooraya oo aan taageero oo hay marka hore aan waxa kamida dadkaas jabhada dulmidiidka la baxday G36 ama deegaamada garxajis leeyahayda laan la baxday dadka taageersan ba ku jira dad fara badan qurbe iyo gudaba jooga way taageersan yihiin except chin dagaage dadka leeyahay oo ay hoggaaminayaan guddidii la doortay oo u xoob siibatay jinka dagaagay macnaheedu waxa weeye jinku markuu cayid noqdo jin cayida imagine jinku markuu cayid noqdo ayuu dagaaga ka waran jin cayid noqdo ka waran sidoo noqdaa uu dagaaga waxa jira ayaxa oo isaguna marmar dagaaga ba jira iyo shinnida marku haaraf ku galo iyana way dagaagtaa marka horta waxyaalaha saalay dhaahdaa dagaag leey dhaahdaa aan labada arin maanta marka aynu ka kala hadalo yaa saboorsan jabhadan dulmidiidka ama ururkan dulmiga diiday taageersan marka hore waxa taageersan dadka deegaankaas iyo Soomaali wixii xaq u dirira ama dulmiga diida oo dhanba horta taageersan yaa ka soo horjeeda waxa ka soo horjeeda jeegan iyo dulmidoon ayaa ka soo horjeeda simbol wantas dulmidoon jeegan iyo waxa adeegsato ee jin dagaage saddexda jeeb ka soo horjeeda markaan maanta hadaynu ka hadalo waxa la yiraahdo jabhadi horta waxa la soo qaaday 2 milyan lacag baa la soo qaaday 2 milyan ayaa la soo qaaday 2 milyan burca la la yimi هذا الكي غاسبل دقيستا لابا مليان إسلي قد دا شاكتاي أو شاكتاي أو قار أي دي دين قد دي كوبيا لباتن كسهي سند أهي كوبيا لباتن كوقوف إيقر حاج ستورتاي أفرنين أو كليا كسوهري أفرنين أو كليا أيوم با شقيني وانا أفرتا لغو شقيستو إيه لغا شقيستو إيه دول ميغرير كوكو هايستي لقنابي أفرتا ما يعكال كما سوهري waad la gudee oo gudoomiye oo ah ina suldaan Cali iyo nin la yiraahdo Cali Feer la yiraahdo iyo aaqilka ina chamber afartan mooyey ma cid kala aragtaan koobiy 20kii nin afartan mooyeyntii kala aweyn afartaas aan noqday qaraabsadayaasha dhiga garxajis ku naaxa ee guriyaha gasarada ka dhistay iyo gowaadidan xabad u kareen waatan hadaba arintu waatan ya hadaba ya 2 milyan maxay sameeyeen qayb kamida yar yarkii aan hubka haysanin ee 104 taha oo aan hub haysanin training wanaagsan haysanin inaan kaliya u tababaray ee qoryana haysanin waa ay kaxeeyeen waxna way soo noqdeen waxna waxay geeyeen degmada Bender wanaag bay geeyeen oo waxa laaliye waxay ku hayaan waxay u sheegeen wadabeen noqotay ee la damcay in sheekh la geeyo dabeetana oog inta in yar la tababaro oog la geeyo oo xabada la isaga dhigo oo lagu aar gooso intii jeegan ka dhibatay in inteeda garxisna la geeyay ka dhimato saas ay ugu talagaleen dhalinyaradu waanu sheegnay cadayntina waanu siinay iyana way ogaadeen waa qodob intii ay kaxayna way soo noqon doontaa ogaada waxa soo haray qoladii buurta oo qaybna iyagu ay dhigteen shashan kunbay ku gumoobeen nimankii waaweyna ee meesha joogay ee ninkay maxamed cali walaalahaa kamid ka ahaa cawil iyo raggii waaweyna qayb kamid ah ayaa shashan kunbay ku gumoobeen oo dhalinyaradoodii ku gumeeyeen oo ay buurtaba u soo fuuleen weligeedna way dhici jirtay
sida liiban sabatali soo kale qof maalinta ay qaraaratay bilaabantay halganku bilaamo qood iyo hunguri leexiyo iyo damir xuma ee leexisa waligeed way dhici jirtay raguna meel uu ku kala hadhaabo leeyahay mid qood raaca iyo mid qabiil raaca iyo mid maxay tahay qoys raacaba waligeed ba sidaasay Soomaali ahayd markay bilaabanto dulmidiid ku bilaamo sidaasay waligeed ahayd marka maanta guddida iyo iranka ciidamada ee ka hadli jiray miidiyada ee liiba sabatal soo gaaminayayo waa qolada qaraabsiga doonatay ee 2 milyan raacday laaca 2 milyan ee sunta ah iyaguna ay eedi doonaan oo aynu ognayn nin kasta oo dulmi raaca oo dadna dulmi isku daya inuu ku hayo dadkiisa ee loo adeegsada weligii ama isaga ugu hor dhinto ay dilaan ama isaga xari ku dambeeyay oo ay xidhaan waa wax caadi ah oo aynu ognahay taas marka halkaa taala hadaba waxaan u kala saarayaa inamada soo xadhay waa intii xaqudirarka ahayd ee xalaasha ahayd baa soo xadhaysa intaasaa soo xadhaysa waa kuwa burca galay waa kuwa banaanada jooga waa kuwa go-a jooga waa kuwa lid buurti jooga ee yidhi kaalaya noogu kaalaya ee weli ay dagaalka kula jiraan kuwii loo soo dhiibay waxoogayga meel ay ku noqdaana aan haynin ee layidhi ma iman kartaan Hargeysa ee roobku ku haya buurta agteed iyo go-o ee layidhi ilaa aad caruurtiina soo xaraysaan oo jeelasha waxna la sumeeyo waxna xabad lala dhaco waxna la oog la geeyo lagu shubo oo dhulbahaanteel afka laga geliyo oo halkaa ku soo madhaan ragga intaa ka shaqeynaya ee ina cidle guda u wato inamadaas waa xaqu dirir waxaan leeyahay dadka garxajisugu maanta inta yaree dhaqdhaqaaqa ah ee u baxday inta yaree u baxday ee maanta wadani uu ku shaqaysanayo waa iyaga waa intaa yaree buurta saarayeen waxay sharaftay garxaji soo noqotay intaasay soo noqotay waa ogeydeen hablahooda sidii loo gelaya hablahooda waa inta doonaysa inay hablahooda ka dulqaadaan dulliga iyo duqonnimada ka dulqaadaan waa intaas soo hadhay waa inta dareenka dadnimo ee dulmiga diiday waa kuwa inta weeye inta diiday in dumarkooda guryaha lagala baxo iyo hablahooda iyo kuwa ay qabaan lagala baxo guryaha oo suuqa in Muuse bixi ku soo laayo guryaha intuu geysto iyo jeela inta kale waa dayuusin macnaheedu dayuus waa ninka caarkiisa u fataala ama dhaqaaqa qaata ee la leenay wixii la doono lagu sameynayo ee u fataala dayuus la yiraahdaa ina cidla guda iyo gudidiisu waa dayuusin hunguriga laga kiraystay iyo caloosha laga kiraystay guddi cusub baanu dooranaynaa laga bilaabana maanta aniga iyo wixii dareen leh garxajisa guddi uma aha waa jin dagaagay qaraabsadayaala oo cadowga garxajisa guddi baanaanu dooran doonaa aanu kaga dhawaaqi doono dalka gudihiisa dibna kuwaas noogu ahaan maayaan welina waa markii ugu horreysay ee ay dhacdo dad madax dhaqameed ah oo dadkiisi inta loo diro la yidhaahdo aanu layno oo si aanu doolo u galo xidxidno enoo keeno qol loogu keeno ee qaraab lagu soo siiyo markii ugu horreysay dhacdo maanta garxaj waxay ka dhacdeen kuway doorteen ee madax dhaqameedkoodii ah ayaa maanta ugu horreeya Soomaali wax sidan sameeya 191 qof ayaa dulmi ugu xiran oo caruur jeelasha gabyeelay Hargeysa iyo Madheere waa ku xiran cid kale ma xidna yey u xiran yihiin qaar wadarigaasay u xiran yihiin kuwii mudaharaaday kuwii ka dagaalamay kuwii miidiyada soo taagay ka dagaalamay kuwii miidiyada wax ku qoray waxaasaa ka buuxaa ummadoodayaan kuwii la laayay ummadoodayaan hablahooda yar la xidhay ummadoodayaan kuwa dhaawacay 117 ummadoodayaana naafada noqday waa kuwa kuwa wax ku qaataan maalintay wax dhacaan ayay iyagu googo'oodu u bisil yahay waa dhiigi miirata dhiiga ku nool guddida garxajis waa dhiigi miirato hablahooda iyo dumarka iyagu ay qabaan dumarkooda weeye kuwa laadka lala dhacaa waa ragga doortay hablahay dhaleen iyo dumarkooda in habeenkii lala baxo wixii la doono lagu soo sameeyo oo guryo la geysto waa iyaga
وكو كو قدي دي دينه انا جاي ماها يوحي درين لطونا وتهرت قدي ده وحا قدي ما انت كشيغيسا وحن مغلي ايغو له غرحجس تلديس ايغا هيا وحا هيان دمشده غرحجس بها هيان دوليينتا ديوس نيمدا غرحجس بي او ييهين كوفيه دوسدا وحا او ييهين عقوبدا اي الظلمغا اي مغخمدا اي شرف ترهدا لاغو حيه بيش غرحجس اي كوفيه دوسدا waxa uu sida koofiyada diiga arurta garxajis ee silca iyo darxumada ku nool ee aan shaqo haysan ee dhaqtar haysan ee hay'ad haysan ee waxba haysan ee iskuul haysan ee wax laaliye wax ay baqtigu u xalaajayay ayay meedkooda u aasaan taasi koofiyada uu sidaan intaas ay garxajis u hayaan ki ixtiraamaya ee inta ku ixtiraamayo aday ku taal كيلي يان لالاها لنو اداي كوتال ايغا انتي سو دوامتين يري وحانو ايدين حي ايدين كد دفاعينا انانو هرومركينا عشورتينا دفاعنو وحقينا سو قادنو انانو عيالا ايدين قدنو انانو اسكولا ايدين قسنا اللي ايدين كاقاديي ايدين دستو اللي ايدين كاقاديي شاقاد اللي ايدين كاقاديي انان حقينا ودونو محاي سامييان مركا تاسا ودورتين مانتا محاي سامييان انتاي شيغي الاي سامييان متاسى إذن كويهين مدح متاسى لي إذن هسو هذا القادنة متاسى لي إذن وحباك الشيقنا وحالنا لود دراي وآنقي يوحيد درين لأي سوماليا قفكي ومسلنا لود دراي إنو دلمي لتش هادو ما أنت إيغا موسى بيحي كدران إيغا ما أنت قرحج وقعدو سن موسى بيحي إساقو هالكا سو تاقي وما إيمان كرو عد الله صوت دراي يكعدو سن ما أنت موسى بيحي يتشيقان إيا سليمان قال waa gudida cidla guda u wato cidla guda u wato iyo ina Sultan Cali akwas ta iyada halkaasaan dhigay waxaan leeyahay dadka garxajiso hadii waxa u doorateen ay idin qaban waayeen haday dulmi idinku hoggaamiyeen oo koofiyada idinku sidaan haday xarigiin iyo dilkiin iyo dhaceena koofiyada idinku sidaan iyagu difaacayaan ina iyaga laysan maaha ina iyaga ka horaysiisan kuwa kale maaha ina iyaga horta markii hore iska cilisan maaha ina iska eridaan oo cid kale doorato xalaal maaha sida idinma masaasi waajib idinku maaha miya aniga iyo wixii dareen leh waa nagu waajib wixii aan ka qaban karo shaqsi baan ka ahay ina shaqsiyaad bekeen laakiin anigu wax ma yeelo garxad saxa ma yeelo waxa ma yeelo inaan u doodo meel kasta ay joogaan حمر شقاو قد دونو شقوين كسيني كو حمر جوغي يعني انو عاوينو ميل كسينان كو عاويو ينا حقو دو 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 سومالي او دنبا نود ايجا اون واح كستو عيد كستو دول ملغو سمين ايو دور يو تمسان دو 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 بانتي يو ورسنجيل ايو سمران عيد كستو دول ملغو سمين ايو سوماليات واسوو كايميت مانتا لكن دول ميغا اوغو بادن كوال لغو سمين ايا اي خير نما لو اتاق ايا اي خير نما لدوني ان لو قم ايو اي خير نما حقو دي اي حقوق دو دي لو سيتي اي يعني عداود دا كواد دو خي يهود دا كفوغي وابيش اگر حدس لينا دول ميغا اي دا كو هرداي اي هرسان ايسا وابيش اگر حدس لينا اي دا كو هايسانا واكو اي دورتين اي عناها او حيا esiliijka ugu nuugayaana waa gudiday dirsadeen iyaga inta aan kaga baxo jindagaagay aan inta kaga baxo iyo cidla guda wuxuu wata ama gud curgude markuu iswiirna joogay waxa uu la majaalisay oo aan weligiiba cid kale la fadhiisan oo cid kale raacin muuse biixi jimxaytay deegaankiisa weligii ولي عد كلا لما هلين عد كلا مرة عن ذات كان يسموه they don't know ما قرنا يا با السماء أو حبل لقد يجيب يجوا شقين يا با ولد كنا بورتا وح كهر ركن إيه صمت كبر شيء ما يه أيام ما تشوي يبر رجدي با إلا برع إلا تلو يكين وجهان إن ما داس نو حلا يا حق با كدري ريسان weligeedna way dhici jirtay qaraabsade la qaraabiyo oo bilaa damiir weligeed adduunka way ka dhacdaa yaa laydin kala furfurin inta iraacsane aanu israacsannahayo weynu ilaa figta ugu dambaysa ilaa sharaftiinu soo noqoto
waynu ku jiraynaa waanaynu fidinaynaa operationaduna waa inay bilaabmaan waa inay Hargeysa bilaabaa operationka Hargeysa waa inuu bilaabmaan iyaga loogu horeysiinaya xaliga in gudcur gudee iyo in cidla gudee ayaa ugu horeeyay ku xirayaan waa in godka iyagu inaga ridaan hadeen inagu iska ridi kari weynay hadeen inagu wax ka qaban kari weynay iyaga ka qabanayaan nooga qabanaya shaqada waa in Hargeysa operationkeedu bilaabmaa Qur'aana waa inuu bilaabmaa